madaxweynuhu golaha dagaalbuu la galay. Mar haddii ay soo dhammaadeen arrimihii xisbiyada iyo mucaaradnimadii ay meel istaageen oo doorashada iyo wixii la islaaf kartay, haddana wuxuu doonaya inuu dagaal kale golaha ka dhex bilaabo. Laakiin annagu waxaan ku ansixinaynaa 5 iyo 10 baan ku ansixinaynaa, madaxweynahana waan ku celinaynaa, isaguna taa niyadaha ku hayo ogaada. Xildhibaan Cabdiqani Maxamed Aadan oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay sababta aanu madaxweynaha Somaliland u saxiixin miisaaniyadda. Waxaanu ku eedeeyey in ay hortaagan yihiin arrimo siyaasadeed oo ku aadan in miisaaniyadda la ansixiyo. Horta waxa weeye miisaaniyaddu dee miisaaniyadii horun bay la mid tahay ee awalba intaasoo Somaliland 30 sano la ansixin jiray. Laakiin arrintan waxay kaga duwan tahay. Madaxweynuhu wuxuu intaa miisaaniyadda u soo celiyey waa 3 milyan oo gobolka awood lagu jira oo loogu talagalay dekedda lugaya dugsiga farsamada gacanta ee gobolka Awdal iyo jidka isku xidha Bakii iyo Xariirad. 3 milyan oo miisaaniyadda golaha ugu daray gobolka Awdal iyo in ciidan askara oo ciidan beelood oo berdhowd isagu ku magacaabay oo xagga bariga Burca xagga bariga muxuu ahaa goboladii halkii dagaalku ka dhacay oo qarameyntooda iyagana la qarameynayay. Intaa wey sababta madaxweynaha dhan miisaaniyadda u soo celiyay. Marka waxay u muuqataa sifadan ku soo celiyay lafteeduna waa sifo sharci darraa. Qodobada uu madaxweynuhu ku soo codsaday muxuu ahaa in miisaaniyaddu soo celiyo waa qodobada 67-aad ee xeerka maaliyadda. Gebigooduna waxay ku horimarayaan dastuurka oo sheegaya in golaha wakiiladu awood u leeyahay wax ka bedelka miisaaniyadda. Golaha wakiiladu waxaan wax ka bedeli karin oo keliya waa miisaaniyadda guud, wadarta guud ee totalka. Unbaan wax ku bedeli karin. Waxa kale oo dhan waxba ka bedeli karaa. Hadda madaxweynuhu wuxuu leeyahay waxaa jira madaxyo ama heerar qarsoodiya oo aan wax laga bedeli karin. Kuwaasina dastuurku wuxuu leeyahay waa in wasiirka maaliyaddu golaha ka harsheego meelaha aan waxba laga bedeli karin. Wasiirka maaliyadduna cishadii dhaweed markuu golaha hor yimiday wax allah wax warbixina oo uu ka horbixiyey oo uu yidhi heerarka ama madaxyada ee ka hortaga ciidanka kuwa sidaas nabadgelyada maxay kuwa lama taaban karo ma odhan. Taasina waa dastuuriyan. Waa in madaxweynuhu inuu wasiirka maaliyaddu ka hor sheego golaha wax aan la taaban karin ee xukuumadda dabacsan tahay. Wasiirka maaliyadduna sidaa muu yeelin. Marka qodobada uu madaxweynuhu ku soo celiyey miisaaniyadduna waa qodobo dhammaantood iska hor imanaya, waxayna ka hor imanayaan qodobada dastuuriga ah ee 3 iyo 10 iyo 5 iyo 10 farqadooda 1-2-3 oo sheegaya in golaha wakiiladu awood u leeyahay wax ka bedelka miisaaniyadda heer kastoy tahay. Laakiin totalka guud ma wax ka bedeli karin. Hadda marka halkaa taagan tahay madaxweynaha waxaan ka codsanayaa in miisaaniyadda sideedii hore ku aqbalo. Waddanku xaaladiisu waa cid walba ku weydiinaysaa miisaaniyaddii, kuwa hudheelada ku weydiinaya, macalimiinta ku weydiinaysaa, dhakhaatiirta, nin walba wuxuu ku leeyahay miisaaniyaddii ma la ansixiyo. Maya markaa tiraan waa kula yaabaya. Maanta wakaa golaha wuxuu firmilaayay waa miisaaniyad, waa problemka miisaaniyadda ka jira. Haddaba miisaaniyaddan problemkeeda iyo dhibaatadeeda waxa ka kooban madaxweynaha ayaa ka kooban. Waana markii u horreysay ee Soomaaliland miisaaniyaddu madaxweynaha soo celiyo. Sababta uu soo celiyeyna waa 3 milyan oo gobolka awood lagu jira iyo ciidan beeleed in lagu qarameynayo. Sabab kale oo uu madaxweynuhu u soo celiyey ma jirto. Ree Awdalna waxaan u sheegaynaa dee maanta madaxweynuhu doorashadu ka rabaa 3 milyan ugu horreysa gobolka Awdal 30 sanadood ee dowladdu jirtay weligeed looguma darin in lacag intaa leh. Waa markii ugu horreysay madaxweynuhuna wuxuu quulilayay 3 milyan gobolka Awdal. Ree Awdal waxaan leeyahay madaxweynihii qaranku wakaa 3 milyan miisaaniyadda golaha wakiiladeedu ku daray idiin quulila. Sababta miisaaniyadda u soo celiyeyna waa intaa. Cidda kale oo sheegi karta sabab kale oo lagu sababeyn karo miisaaniyadda u soo celiyey oo lahayn 3 milyan ee gobolka Awdal ma jirto. Intaasaa dadka u sheegan. Annaga golahaan waxaa nooga horyaalla madaxweynuhu horta dagaal buu golaha la galay. Madaxweynuhu golaha dagaal buu la galay. Mar haddii ay soo dhammaadeen arrimihii xisbiyada iyo mucaaradnimadii ay meel istaageen oo doorashada iyo wixii la islaaf kartay, haddana wuxuu doonaya inuu dagaal kale golaha ka dhex bilaabo. Laakiin annagu waxaan ku ansixinaynaa 5 iyo 10 baan ku ansixinaynaa, madaxweynahana waan ku celinaynaa, isaguna taa niyadaha ku hayo ogaada. Waayo haddii 5 iyo 10 xildhibaan lagu ansixiyo madaxweynuhu ma soo celin karo. Arrinta golahu maageyana waa taa. Dee horta xildhibaanada golaha gobolka ee awda laga soo jeedaa way dhammaantood way ku wada socdaan. Waxaa laga yaabaa dadka inay ku kala duwanaadaan xagga fikirka. Laakiin majoritiga kolley qaar naga beeraya way jiraan. Laakiin xagga majoritiga 13 xildhibaan ee gobolka laga doortay majoritigoodu way taageersan yihiin
إن صدح ذا مليون قبلك الله قطر أي سيدو ذا هذا أو مدحويها أنا اللي قول اليوم التاجر سين لكن كل إذا نقل له حتوى صورتك أنا كفكر كذا شخص كذا رتشي رتشي عما كقبلنا وحنا إن شاء الله رتشينا إن شاء الله يكون تمضان الله هلا أو أرنتها ميسانة ده مدحويها اللي قول اليوم عديش أنا يكون تكام مضان الله هلا مدحوين الدنيا مسؤول عليك هرب حمزة حيد CBA TV هرقيزة ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قولا هين وغوشي وإشا بلكتيدا انتو سو قدلين ايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كونا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121